كون كان أدمي جوجا قفك استأكر بدي سيو كشتي سو هلا ياهو دتكو كلامان هدي أتقول العطو هلا بودن كشة فعلنت هذا كقعدو دتكو كلامان وش يقولون وانا أحسن قاربا كهانا يه هك سو من دقيشة دتكو كلامان انت سو كفت وانا مركن كشو دواد حبنتي كلامان ما تجيت كان وحاف ما تقبل وما تجده كل جيبة واد واد والدين بكم يجوايد جلاي ما حد ماشي كويس ورمان تم الدكتور كي قيله وينه aya maanta ina soo galay salaamaad min kulli aafaad diktor langhaliin ku wadaa irbadhaliin toosa durti gabalka murugo wada aafimaad gobnada aafimaadan gabnaki inga sheeko ay digda fur wada aafimaad qaba haday geedka jawaar ciidanka laban baryana aan adin warama aan warama maanta ciidamadii iyo madaxdoodii waa la isu keen raisul wasaaraha iyo madaxdi kale ciidamada iyo saraakiishii kulli wadna waa joogey waxaan saana u xiil ugu dhintay sidii ciidamada loola hadlay ciidamadii waxa loola hadlay mar dambe ha isku dhicinina mar dambe ha dagaalinnina mar dambe ha iska shakinina mar dambe ha isku shakinina sidii laba maleeshiya beelado la kala celinayo yaa ciidamada maanta loola hadlo maciidan aan ahayn kuwii la dhigi jiray digtoonow amarka qaado gal xabsiga ama tiirka la geyn jiray askari askari dila hala dilaba ku filana maxay tahay ciidanka maanta sida loo bari ciidanku ma beelaha isku dhacay sidoodii baa loola hadlaya digtoora kama waalana kan noo daaway horta sababto ciidan 4.5 ko yaa tamayliya digtoonow kii la dhigi jiray saw ma ki galgala la dhigi jiray galgala hayso ma war hundurmi hayda kan noo daaweynan yow inaad adigu waalata hore u la socda hore yaa u la socda inaad waalata war aad raaciida ka Soomaaliland doorashadu ka qayb galaya amnigeedana waa sugaya adeer Cabdiraxmaan Cirraba wuxuu iskaga asilay baarlamaanka inuu noqdo madaxweyne madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ayuu rabaa inuu noqdo wareerine wareeba banta iska dhaafin ku isbuuc asiline way isdeldelay arintaas barbarayna ka dhacday ninku markuu intaas diyaaray alaabti soo diyaarsaday ayay balanta uga baxday oo ay tiray arasku waa ka laab kadib ninta geed xal kale la arso kale lmi marka qowdhan oo dariiqaas ku socota warkaa bariyan way soo gaargaaray waka geedkii daldal adeer ninkaasi boodheri ayuu iska bareejay batalaalana u dhaw barbaraader war runtiin ahaan daldal korto socda goladii reer gobolada dhato haayno ahlul sunna wal jamaa ani sheegada jiraan may arena meeli le heraala lanki unaka aragna lanki unaka aragna yaa weelag daldalaad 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 yareen lanki aw maalum horola si una iradana si wa dheega jiri wadaadkii ka joo meeli duugnaa ila ku kubad baad waay soomaali kale ku bad baa soo yileedan waraada la way siyaartan sheekha marka dikrigana culimadu ma daayaan war culimada daldalaas waligaa market waa waa yar ee kan waan ku qoy fogaato markay iimaad war maanta tuulada ma hadda ay shabeel la dhaxay tuulo u dhow leeyra Cali Fool dheera LBS ku yalla shabeel qaxay waxayna dhahayn waxaan ogaan halkan in dawladdu u soo socoto marka mar dambe inaan ceelkan biyo laga cabin ayaan ugu talagalnaa waana daldalay dhahayn ceel cidii oon qabsan ku aragnayn waa daldalaynaa war maraa ceelkuba waa ridoobay ba war waa ridoobay waxu jawaab dhinaciina ka imaatay waa tuulada tiray iimaad dawladda Uganda waxay tiri shabeelada hoose ee Soomaaliya ciidamada naga laayay qaramada midow magdhow ayaan ugu rabnaa marka ay laan ciidankaas anaga noo dhanin ma hayn in lacag lagu rabay maana ayaabin wax lacag lagu rabo oo ay kaayeen waradeer lacagti waa wada rabnaaye nimanku kuwa niman loon ma noo lacageeyeen mise kuwoodii lacageysteen wari aankin baasi ka fadaan adalada fuulo geed ma ka tirsan waxanaas lan yoon hisaab sinyeen ma jarta war walaasin ogdiin ba yara qabiil sheenaga kamid ah ya mayla aray gabartii bil lama isla dhalatay isla qaadadaas inna lillahi wa inna ilayhi raji'un gambeelin lagu humaliga sheegay gambeelin haad ku hoos u hanasay waraadeer oo hindiyaba naagtii fursad laga helo inta madaxa laga jaro ayaa timaha la qaataa waxa timaheeda laga dhigaadeer burko war kuwa timaha iyo kuwa halka naag isla guursanaya walaala way waashan way waashan halay keenana daawanay sheerayna walaal yar mar arkay markoo biyo ku lacabay ilma sida daba joog iska yada walaalayna walaalada way fogaad war baris caagu keenana maada war bahaya inaad walaal taro qoraad inaad walaal war arad laga taga war war maada daraw bel kan kala